هذا وضع إدراهان تيمبا مركلي ملوالي باد جوكتان با قضا باداد وراركنا كوما غالي دونتان وحا كميدا دقالاد عروسة ودحا يا سوماليدي يا عنفرتا يا كسعونا يا قلبات كالستي دولة ديقاك سوماليدا حقاقا سوماليدا يا ورار آد عروسة كوكا دي فريزي موا وينا عنفرتو اي صودوبتي ايدا ما آد اترابدانو دقالا عروس كجيرا قبل كاسي iyadoo dagaal aad u culus oo faraha lagaga gubtay uu ka socorayo gobolkaasi xogaga Soomaalida ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkaasi ayna ku qabteen saraakiil iyo madax aad u tira badan oo maamulka Canfarta iyadoo dagaalku uu ka socorayo Jooyo naado ballaaran sidoo kale Canfarta ayaa garab weyn ka leh sabaalayre maleeshiyaad axmara oo ka soo talaabay xuduudaha Canfarta iyo axmarada iyadoo halkaasi ay garab weyn ka siinayaan hubka aadka u culusna uu soo gaadhay ciidamada farta oo dagaal aad u culus ku haya gobolka dagaalkan ayaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 1000 qof dagaalka oo socoraya maalintii 7-aad ayay xogagu kala heerayaan gurmadiyo aad u ballaaran oo ka kala imanaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta iyadoo goobahan lagu dagaalamayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Soomaalida ayaa abaabulkii abid ugu cuslaa wado gudahanba lagu hortagaya maleeshiyaadka Canfarta ee doonaya gudahanba inay qabsadaan gobolka Sete ee dowlad deegaanka Soomaalida colaadiisu marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareereysay hase yeeshee dagaalka hadda soconaya ayaa ka culus dagaaladii hore dhexmaraya Canfarta iyo Soomaalida iyada xoogagan aan dagaal aan loo kala kicin uu soconaya maalintii 7-aad deegaanka Soomaalida ayaa galbeedka Sete intiisa badan waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka Canfarta oo dhawaan soo qabsaday deegaanada aad u ballaaran ama degmooyinkii dagaalada culus ay ka socon jiraan ee muddada dheer lagu marsanaa hase yeeshee guulaha hordhaca ay Soomaalidu gaadhaysa ayaa soo kordhaya iyadoo hadda ay Soomaalidu qaadaysa weerarka ciidamada Soomaaliduna ay yihiin kuwa weerarka joogtada ku haya maleeshiyaadka Canfarta Canfarta ayaa dhawaan qeyladan aad u ballaaran u dirsatay dowladda federaalka ee Ethiopia si garab looga siiyo dagaalka ay kula jiraan Soomaalida iyadoo Canfartu ay cabashadeeda ama codsiga ay u gudbinaysa dowladda federaalka ay ugu baaqaysa dowladda Ethiopia iyo deegaanada kale ee Ethiopianka inay guud ahaanba dagaalka soo galaan ayna la dagaalamayaan Soomaali wadarteeda hase yeeshee dagaalka ayaa taasi ka bedelan isagoo u dhexeeya bulshada galbeedka Sete ciidanka maleeshiyaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo booliska oo halkaasi loo geeyay inay ciidamadaasi ay dagaalka u hagaan si dagaalka aan marlana Soomaalida loo soo jabinin hase yeeshee dagaalkan aad iyo aad moodaa mid xal waara loo waayay inuu yahay iyadoo xogagu mar kale ay wadaan carcar aad u ballaaran iyo abaabul aad u culus oo guud ahaan baa qolada kale ay ku qaadaysa weerar aad u culus gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaal aad u culus oo faraha lagaga gubtay oo dhexeeya xogaga oo walaalaf iyo milatariga Ethiopia xogaga oo walaalaf ayaa sheegay inay weeraro culus ku qaadeen fariisimo waaweyn inay milatariga Ethiopia iyagoo sheegay halkaasi inay ku qabsadeen tekniga milatari oo aad u ballaaran dagaalka u dhexeeya oo walaalaf iyo milatariga Ethiopia ayaa marba marka ka dambaysa si cuslaanaya iyadoo xogagu ay kala helayaan guul aad u ballaaran oo walaalaf ayaa wacad ku martay inay gobolka Oromiya guud ahaanba ka sifayn doonto ciidamada dowladda Ethiopia iyo guud ahaan maamulka Oromiya oo ku sheegay inuu yahay maamul u shaqeeya gumeysa waa sida ay sheegtay jamhadda oo walaalaf oo dagaal culus kula jirta ciidamada Ethiopia oo walaalaf ayaa tababare milatari ah u sameysay dhalinyaro aad u daayar oo dagaalka ka qayb qaadanaysa iyadoo gobolka Oromiya ay jamhaddu si maalinlaha ugu qorato dhalinyaro aad u tira badan oo ku biiraysa dagaalka ay jamhaddu kula jirta ciidamada dowladda iyadoo dagaalka u dhexeeya oo walaalaf iyo milatariga Ethiopia uu marba marka ka dambaysa uu ku sifidaya deegaano horle ciidamada SSC ee maamulka Khatuma ama ciidamada iska caabinta ee magaalada Lascaanood ee caasimadda gobolka Sool ayaa sheegay inay qabsadeen fariisi weyn oo ciidamada Soomaaliland ay ku lahayeen magaalada Tuqaraqa ciidamada SSC ayaa sheegay inay gabi ahaanba la wareegeen magaaladaasi iyo fariisinkaas oo difaac adag waa maamulka Soomaaliland iyadoo sidii la wadoogsoonaaba xaradii guulwada ee bariga magaalada Lascaanood ay maalinimadii shalay in ay ciidamadaasi qabsadeen xogaga SSC ayaa guulo hordhaca ka gaaraya dagaalada culus ay kula jiraan maalintii 20-aad maamulka Soomaaliland
يدو دقال كاسي وآدو سي عسلانا يا حقوق اساسي ايا قولوهر لعا كوه قامل ايا دقال كاسعونا يا دولاد كا مغالادا لاس عانودا يدو مربا مركا قدم بيسا اي قيلاد انتا بيشا عالم كا دولادا فدرالكا يا دولادا حدرسكا ايوكو باقيا حقوق انا حبا جوجين دق دقال كودا واقانا قودا بلاسيا قودا بكالو فافاسن ايا وركانا كوه قينا تاريخ دو حيكو بيغانتا اي لباتن يا لحدا بيشا لباد لبدا كل واتن يا صدح لا حضين وقدق الورر كان يوفا فاسن دقال على الوزو دحيا سومالي دي عنفرتا يا كوسي في دي دقال نهور لو قلبات كسيتيا يا دو هوب قاعد كو عرزا يزويد ارسانا يانا حوقا قلنا يدقال دا عرزو دحيا هو سومالي دا يا عنفرتا او مالين تي سيدينا دا يال كاسي كسعونا يان دقال دا عرزا سومالي دي عنفرتا يا دقال فرا لغا قبتا كود عمرا يا قبل كاسي يا دي حوقا قواي كلا هريان قرمديا دو بلادنو ككرا يمريا wa soomaalida iyo canfarta dagaalkuna uu yahay mid farax laga gurtay dagaalkana ayaa la sheegay inuu khasaare soo aad u badan yahay adoon habeen iyo maalinta dagaalka loo kala kacaynin xoogaa gura ay gura waaweyn kala sheeganayaan soomaalida ayaa sheegtay inay warar culus ku qaadeen fadhiisimo waaweyn ee ciidamada canfarta ay kasoo dulayaan halkaan ay burburki amniga ugu cuslaa ugu geysteen ciidamada maamulka canfarta iyadoo halkaas uu jab culus ku gaaray maamulka canfarta dagaalkuna uu wali soconayo soomaalida ayaa sidoo kale deegaan hor la ka haysay dagaalka qayb laba xal ugu qaatan ayadoo maamulka deegaanka Soomaalida ugu baaqay bulshada guud ahaan ma inay ka soo qayb qaataan dagaalkan dagaalkana lagu doorayo guud ahaan bamlashaadka canfarta ee laga saaray galbeedka City ayadoo dagaalku aad u culus yahay xogaga canfarta ayaa helaya rub aad u culus oo qaybinaya maamulka deegaanka xamarada oo siin dhalana u taageeraya bamlashaadkaasi dagaalkan ayaa muddo dheer ka culus yahay dagaaladii hore ayadoo xogagu ay ku dagaalamayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida anfarta ayaa waxaad ka martay guud ahaan bayna qabsan doonto gobolka City oo ah gobol strategy ah muddo dheer ay ku muransanayeen Soomaalida iyo anfarta dagaalkuna waa mid soo laabanaya hase yeeshee dagaalkan ayaa muddo dheer ka culus yahay dagaaladii hore ayadoo xoogagu ay awoodii ugu dambeeyadeysanayaan gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaal aad u culus oo u dhaxeeya ciidamada oo walaalafiya militariga dalka Ethiopia xoogaga oo walaalafa ayaa sheegay weerar culus ay qaadeen inay gulo waaweyn gaareen dagaalka ka soconaya gobolkaasi ayada militariga Ethiopia uu qaadayo weerar ciri iyo dhul ah hase yeeshee xogaga OLF oo garab weyn keenaya dhalinyarada deegaanka Oromada ayaa marba marka ka dambeysa gulo waaweyn ku hoggaaminaya dagaalka ayada xogagu ay soo adeegsanayaan hubka culus Oromiya ayaa muddo dagaalku inuu yahay mid faraha lagaga gubtay oo marba marka ka dambeysa uu ka qarxay deegaanno horle ayada jamaadda OLF ay si maalin la ah ay qorato gobolka Oromiya dhalinyarada yar oo ku biraysa dagaalka culus ee lagu jiray militariga Ethiopia dowladda Ethiopia ayaa wacad ku martay inay soo abjari doonto oo walaalafa iyo dagaalka lagu qaadaya madduqeymaha laga filinayo xariyaha oo walaalafa ay si kordheen maalmihii ugu dambeeyay ayadoo sidoo kale maamulka Oromiya uu jamhadda ugu baaqayo xabba joojin degdeg ah ama guud ahaanba inay miska wada hadalka la isku wayimaado qodobreedkana ugu dambeeya magaalada Las Anod ee caasimadda gobolka Sool ayaa wali ka soconayaan dagaal aad u culus oo u dhexeeya xogaga SS iyo militariga Soomaaliland xogaga OSS ayaa gacanta ku dhigay magaalada Tukar qafariisii weyn ee militariga Soomaaliland ay muddo dheer halkaas ku lahaayeen iyadoo ciidanka maamulka Soomaaliland uu soo gaaray jabhada culus SS ayaa dagaalkan gulo waaweyn ka gaaray 24 saac la soo dhaafay iyadoo dagaalku uu ka soconayo jooyin aad u ballaaran maalintii shalayd ayaa markay xogaga SS ay xarada gulwada gacanta ku dhigeen halkaan ay ku qabsadeen hubka aad u culus oo militariga Soomaaliland uu halkaasi ku hayay iyadoo dagaalka muddo haddeen waji kala yeeshay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa guud ahaanba ugu baaqaya xogagan dagaalada culus ay ku dhex marayaan magaalada Sool ama gobolka Sool ee caasimadiisa magaalada Las Anod iyo dagaalkan culus ee sii fidaya inay guud ahaan xabba joojin degdeg ah ku dhawaaqaan iyadoo militariga Soomaaliland 24 saac la soo dhaafay uu lumiyay gulo waaweyn ama fadhiisimo waaweyn oo muddo dheer laga difaacayay wixii lagu yari jiray maamulka Soomaaliland ama dowladda Soomaaliland iyadoo guud ahaanba hadda dagaalku uu ku fidayo deegaanno horle oo guud ahaanba ka baxsan goobahan sida weyn ay ugu dagaalamayaan ee duleedka magaalada Las Anod ee xogaga SS ayaa sheegay inay soo afjari doonaan guud ahaanba dagaalka lagu jira maamulka Soomaaliland tan iyo kulanta dambe waan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.